Makofi yetu ya leo. Tafadhali makofi tukimkaribisha. Karibu sana. Shika mkono. Mara nyingi vile mnaona ni kijana mdogo, tutataka wazee wamshike mkono. Tunajua kwamba wazee ndio huwa wanatoa mwongozo wa jamii. So kama ni wazee ambao wakimshika mkono, huu kijana atafanya kazi mzuri. Na kama hamja mtafutia Ngeber, ningeomba atafutue Ngeber ndiye aweze kufanya kazi ya watu wazima. So nafikiri hiyo shughuli mtafanya hivi karibuni ndiye aweze kuwa mtu mzima kwa kikamilifu. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaana maanta waxaa iska leh xafladan waxaa iska leh Chief Ahmed. Marka anaga reedertu hadaan nahay waxaan ka tashanay ahayd arintan. Waan tashanay wax qeyli ku wada ma jirin. Waxaan u malaynay wax la isku afgarta oo lagu heshiiyey iyo ahayd. Xarbi, maxaan u malaynay meelaha kale xarbi iyo waxba ka jirta. Meeshan wax dhib oo ka jira ma lahan. Marka reedertu saasay isku jecel yihiin, aanna way ugu mahadsan yihiin. Sasa, nafikiri madaraka yote. Kwa kuweza kupata hiyo nafasi ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nafikiri mzee ako hapa, baba yako amefanya yake, akamaliza, na unaona heshima yake bado iko. Sasa ni wewe ukiangusha, hiyo ni shauri yako. Hatutaki assistant chief ambaye atakuwa scores. Dalal maanaha maanta sacab baad u tumaysaa, sacabka aad u tumaysiin ku aad ku dishiin inuu noqon insha Allah. Midda kale midna waxaan ku leeyahay Ahmed wiilasha yaran markaan sidan ugu sahalgano oon kilomitaro fara badan, 50 kilomitar, 100 kilomitar, dad qaar 200 ay ka imaadeen iman madaxa Nairobi ka imaataan aragnaay, hadhow markaad chief noqoto dhinacaha u duwin. Aad ogtiin dheertu divisionkan malahan chief iyo assistant chief, hal chief oo chief kana Maxamed iyo assistant chief kamaanta ina grade garayna waxa ka ahayn oo hadda shaqeynaya malahan. Waad ogtiin school secondary oo gabdhaha meeshan ku dhisan oo u baahan security waxyaalo badan, administrative unit meel hadday qabidna ma aragta wuu yaraanaya, ma aragtay dowladda soo gaarkeeda wuu yaraanaya. Waad ku maasan tahay, anagana hambali aan kuleenahay, dadweynaha la shaqeeya anagana kula shaqeynayna. Midan runtii mahad baan u celinayaa reedertu sida sharafta leh u soo baxdeen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan Ahmed. Ahmed oo hadda chiefnimadan hadda maanta la siinayo, waxaan rabaa in la ogaado waxa meeshan ii keenay naftaydana idinsha way fiicanta. Aniga ilma chief aan asaba ogidin. Mushaarki chief kan soo cunay. Museega laan xarisa si aabay chief uu soo ahaa. Marka arintan ayada meel fog baan ugu imaaday. Insha Allah aad baad u mahadsantiin. Waxaan rabaa wiilkaas ee Axmedi meeshan Ilaahay ku dhowro. Aamiin dhaha. Meel uu ku war Allah uga dhigo. Mas'uuliyadan waa mas'uuliyad aad chiefnimo samaysiin maaha. Waxaan rabaa ninkan asaga chiefka dhalay iyo qoysku ku imaada ayagana mahad baan u celinayaa say u soo banaanbaxeen, meesha u soo buuxiyeen si tolnimo, walaaltinimo, raashinka cuna nagu fila maanta waan daragnay. FCC waad garanaysaa maaha xafladda yaa dioga waay dioga haa dheertu soo nin cusub maaha xiri. Xafladdan maanta waxaa waaye waa xafladda chiefka, chiefkaas kale maanta wax kale maaha. Kolka waxaan ka hadlaynaa un arrimahaas iyo arrimo kale oo yari jiraan. Siyaasad maanta maaha, meeshan ma joognaa. Kolka waxaan rabaa horta inaan nin mahadnaqo dadka reedertu aad iyo aad. Sida la sheegay, reedertu waa dad aad iyo aad, kolkii la dhaho dadka la soo dhaweeyo runtii aad iyo aad baad u fiican tihiin.
مرتين عاد بدو سر دويسة كل كرت عاد بدو ما هسنتين الدار هدير تتين مدة كلا وحان رواين عن أو جوريو أسستان شيف كعصب حفلة دي سمانتا عنسكوي ماني أحمد جل دولال ويل كأسجع أوصي نلاش شيء ويل في عنا ماشان كل شيء ماشان كأخرستي حتى أنا أسستان شيف كنقطة مقالة وأنا ود عيني هنا هل كأنه إلهي أفضل ذي هرنا أوصي صعد إن شاء الله نكد علينا نكد علينا مقالة ونلاقي قنا وأنا من سنة رجع يورينا هلين أدهن waxa reedheerto oo dhan nin hadalka keen uu soo jirin boqolkiiba boqol reedheerto ay ninka garbo siyeen waa wanaagii aabihii u leeymaad kolka wiilka waxaan farayna wanaaga aabaha u leeymaade vile baba yako alikuwa mzuri vile baba yako alikuwa chief alikuwa anahudumia kila mtu na wewe uko hivyo ladisa lo dhigay aniga gadar daran weeyaan insha Allah ilaahay dukra li noqdo shukran jomba محارة ودردارة مرة وإنا بحي إن شاء الله بنا أسيستان تيف نمبر وان وإنا دمارتي عدالة هي حق إسنان أتكشقيس شكرا شقادة رنتي ويدي بدنتها سيدو شاقي وغاسك ما توا مارتي دبال دقاء ويان بريد دقاء حطول فرب بدن باجرا لكن مر عدالة أتكشقيس وحق أتكشقيس وهو البوك وي ماذا إلهي بقرب كذا محرم لنا عدالة كل شيء سو أبها نين قيمة بدن أو شرف بدن أو عديلة بوها رنتي مركي أسيستن شيف كل الربيع إلا بحيم ولا الفرق بدن بجيران أو هن قال تاجا ولا ورانا كان وارمنا أنا كعلل ورسوجا سوجا رحق بالسكول يا هاي أضيع الحرمين إنه شخفي عم بو قبتي ولا كنا كمان ديرانا يو قرب هلا سيو الله هينا بركة يو أرنتنا الحمد لله وانكو قولي سني وينو رومويدي محرمنا إن شاء الله سيدي ما تهلك لك شيء إن المول وربو عدالة كتاليس ماشا وريا با إريا بتيقى يو ما رأيت تتكيرك عدالة مروبا كتالي فضلا عدالة كتالي ليبيرتو وجيه في عانو بها يوم ولا ماشا نقادو فرحسن مالت ليبيرتو عندي سيني فقبل الرشان هذا أو قشاطي ما جرام هنو مالينا يا ورطاني ليبيرتو عن هاي إنك استو tir ka aan ku taagnaa iga dimo eedar ay ka dhimaatay oo gurigi aan ku soo hoyanahay oo hadda wii xiray marka waxaan rabaa reedeerto waryar baa ii sheegi waryar yaa ii sheegi horta anaga baan waxaan u imaanay farax maad waxaan u imaanay jidka u soo qaaday ninkaas wiilka abtila ruuxay assistant chief ka dheertu la siiyey waxaan kala u soo qaaday anaga baa wiilka waxaan u imaanay aabihii oo magaalada ka talinahayay oon aad u jeclayn ayaa dhalay wiilka hadda waxaan u imaanay wiilka yar wuxuu keeni doona ma ahe aabihii wanaag uu lahaa baan u imaanay marka waxaan inta hadal badan maqam insha Allah ta'ala wixii kale la hoodi baas ka iman doona aad baa salaamantii wiilkeena la noo barakee salaamu alaykum ana waxa halkay gabadha reenay laana wax badan oo aan ku hadli lahaa horta waa li hadlay ila kartu waxaan rabaa first waxaan rabi lahaa horta inaan dhaho hongera hongera yarka aan adeerka u ahay oo maanta aan halkan u imaanay cala masaarkiisa أحمد جيرا دورال وحان ليها يا أحمد هو الله أكو بركيو شقه داس وناكسن أنيقا شيف شيف جيرا دورال أو شيف كميشن أهان جري أما سبشن كأهان جري متدر أو شقه دي وقفتي وناقيسي آد غرتين نيكاس أنيقو قرابان هاي وحامنا رهرقارسا ميشن دو عثمان يبدو طلبة فضياء maamal diijer maam balax ya garna balax balax sam ma garna balax ana warabay ahayd asir way dhashay marka aad soo qaraabmani marka jeele oo aan family nahay wiilkiis oo maanta la cala masaarayo aad iyo aad baan ugu farxay makofi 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 makofi
ما كوفي.